كلان كريو هبين كي حالي هاي سكوي مادين هاوين وينها سيديد دقمي عاسي مده هرقيسة يحس بيقى معارض كاهي وضاني إسلام مركاسين هاي سوقة بان قابسي قدوميها قرب كاوين كي قبل كاميرو دجيح مرقو فوسية محمد حرسي أيو تشدد سو هاي سيدي هاي قدوميو هقوم هاد علن لهيد هاوين وينها قبل كاميرو دجيح يحس بيقى وضاني سيدي هاي قيب قاتان سيدي شعب بيقى عاسي مده هاي سود ديوان قلين لهاي مدد هاي سعوتي ديوان قلين تعود بحياش الدور شوين كسومال لانو ديوان لسوق بقبيي إنتي كلان كاسي سعودين واحا هاد لك تشدي قدوميها قرب كاوين قبل كاميرو دجيح مرقو فوسية محمد حرسي يسيدو كلاها وينيه كلاها كلان كاسي كسو قيب قلي وعن الشعب بيقى سومال لان كلا دردار من إنا يقاتان كار كعود بحنتها marka ay bilaabato qaybinta kaarkaasi oo muddo kooban ka hadhay aniga waxa ay leedahay qiimo gaar ah waxa tihiin garabadaydii aan ku duulayay ma sha Allah tabaarakallah waxa aad leeyahay 100kiiba 100 waa mahadsantiin shaqadii fiicneyd ee ay noo qabateen albaabadii aad garaacayseen 30kii cisho ee guriyihiini inta ka soo baxdeen aa u halgamayseen xisbiga wadani waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin dibkoo ka kooban 8 degmo ee maroodi jeex dhammaantiin waxaanan ilaali karin heer qaran hablaha nagala shaqeynayay waxay noo hadhay shaqa shaqadii ka badan shaqadii aynu albaabada ku garaacaynay iyo dadkii aynu soo saaraynay inagamay dhammaanin halkan waxaan fariin uga darayaa dadweynaha Soomaaliland gaar ahaan gobolka maroodi jeex in shaqada ay ku soo socotaa ka culus shaqadii hore ee aynu dadka soo saarayna sababtoo ah kaarkii baa la qaadanayaa maadaama kaarkii la qaadanayo in qofkii ku yuugan ogi ku jiray haddana fursada uu iska dayaco uu maalinta la qaadanayo uu seexdo deema wanaagsana waxaan aad halkan uga mahadcelinayaa dhalinyaradii qaaliga ahaa waa hablihii ee dumarkii ma aha waa hablihii gashaantimihii hanii higsi waxaan idin leeyahay idinma ilaabi karo mar qura dhalinyarada hanii higsi hablaha qaaliga ee shaqeynayay waxaan idin leeyahay maasha allah tabaarakallah maamo sida ayna si ka badan inuugu shaqeeya marka labaadna si wanaagsan baynu u shaqeynay sideeda degmo ee maroodi jeex si wanaagsan bay u shaqeeyeen gobollada dhanna si wacan baa looga shaqeeyey maanta cidiyahaynu ku dagaalannay cid wax iska hakratayna garan mayno rag iyo dumar qof walibana iskiibuu isu dirayay mid madaxa iyo mid mijaba ah dadku madax ma wada aha waxa shaqeynaya dad aan xitaa madax ahayn oo guryahooda jooga isxilqaamay dhalinyaraa shaqeysay dumar baa shaqeeyey islaamaha shaqcid walba shaqeysa markaynu nahay reer wadani waxa haray kaarkii inaynu qaadano oo warqadii waynu haynaa ee kaarkii baa inoo haray haddii ilaahay ka dhigo kaarkaana inaynu ku dagaalano oo ay misadina waba u shaqeynay inaynu shaqeyno oo gacmaha isqabsano haddii ilaahay ka dhigo xubin waxaan ahay qurba jooga UK-na ka timiday waxaanan u imiday inaan diiwaangelinta ka qayb galo abgaabadana aan garaaco maasha allah dadkeenu dad baraarugay oo kacay weeyaan abgaab walba waanu garaacaynay dad walba waanu arkaynay dadkuna way soo jeedeen wax soo jiidoon bay rabeen marka alxamdulilah imika meel wanaagsan baynu maraynaa waxay noo hadhay laakiin kaar qaadashadii dadkeennuna inta badan way isjiidayaan oo waynu qasbaynay oo waa la iska wahsanayaa marka intaana insha allah ilaahay inagu garab galo hawlimo yaraa waxaan u mahadnaqaynaa dadkii u shaqeeyey diiwaangelintii maxay ahayday xusbiga wadani ka qayb qaatay ee maalin walba albaabada garaacayay ee maalin walba socday ee jildiga geliyey waxaan ugu mahadnaqayna waxaan la rajaysaa allah khayr maanta maalinaan ahayd baynu heli tacabka waxaan loo tabcin oo lagu dhiidin in lama helo noqodka dambe loo noqonayo muhiimadda waxa weeyaan kaararka sa adimka u wada geyseen dadkiinnii iyo dhalinyartii iyo cid walba inaad imikana ku dadaashaan inaad soo qaadataan waa muhiim waa ta keliyata cabdiraxmaan loogu helinayo halkaynu doonaynaana meel sahlan maaha qosol iyo hees maaha sacab iyo farxad maaha dhexdaynu xidhanaynaa iminka tani waa baraarujin yarun naag waliba xildhibaan bay u codaysay soo saartay waxaan doonayaa sanadkan insha allah aynu rabnaa dhammaanteenba inaynu cabdiraxmaan soo saarno oo aynu kursiga saarno laakiin ficil bay soo kiciyey waxaan nahay annagu habla sidooda isu maamulay ficil baanana na soo kiciyey annagu ilaa 7 sano ee uu haystay muuse 5 sano u dhamaa habeenna maanaan hadgelinay intaa waanu soconnay weliba sida waxaa noo dheer aanu caruurtayadii iyo annaguba aanu is-abaabulano oonu iswacdi gelinay aanu caruurtayadana wacdi gelinay oo aanu ugu bushaaraynay inay maanta artigood garab joogsadaan
gobolka maroodi jeex inaanu maanta ku guuleysanay inuu soo dhamaaday waa alxamdulillaahi rabbil caalamiin maanta waxaan taaganahay dalku oo wada wadani shacabka soomaaliland sideeda degmo ee hargeysa isbeddel bay diyaar u yihiin isbeddelka insha allah waynu ku guuleysanaynaa ilaahayna subxaanahu wa tacaala ninkaa sanduuqa dhulka inuu soo dhigo ayaynu ka rajaynaynaa dalka dalkuna wuxuu maanta mustaqbalkiisu ku jiraa doorasho la qabto imaka saacada ay joogno waxaan rabaa inaynaa weli farcidideed qabanin hawluhuna ay naga dhiman yihiin waayo mabaynu gaadhin halka yiri doonayna nin baa heese wuxuu yidhi halkaa ku socdaan dhowey waa runtii halkaynu ku soconaa ma dhowaa way inoo muuqataa laakiin weli aynu dilaaci doona ay naga xigaan qof walbaa wax ka qabtay boqolkiiba boqol baa ku ammaanayaa waxaa jira hablo iyo inamo iyo islaamo iyo odayaal meeshaa looma kala hadhin laakiin aynu webiga jeexno waxa weeyaan annagu waxaanu shaqaynaynay diwaangelinta ka hor iyadan cidna baraarugin cidna aanay shaqaynayn qof xilhaya iyo qof aan xilhay intoona alxamdulilaah annagoo dadka dhaata garaysanay oo in badan ka shaqaynay baa soo gashay diwaangelintu sidii baanu hawshayadii u sii wadanay waa wax aad iyo aad loogu farxo shaqaan cidu kuu dirin markaad adigu qabatid waxaad dareemaysaa inaad ku raaxaysanaysid lama qiyaasi karo waayo marka lagu soo dira lagu leeya waxaa qaba waxaa qaba dee waxay kugu keenaysaa culays laakiin markaad adigu istirto waxay ku tusaysaa inaad adigu ku raaxaysanaysa shaqadii waxa weeyaan ballanteennu inaynu isku duubnaano waayo maadaama hawl badani ay hadhay inaynu isku duubnaanaa muhiima inantaa inoo diyaarisay xafladana aad baan u salaamayaa muruwaxadiyo maxamed xirsi waxaanugu maanta xoog ugu mahadnaqayaa mujaahidiinta dhallinyarada leh ee odayaasha leh ee hablaha leh ee hooyinka leh ee mujaahideeqay ka mid tahay ee dhammaan sida iyagoon xilhaynin u halgamayay sidii asnan loogu halgamayo kale ee maanta ilaalinayay ama warqada bacadka u taagnaa ee u wareegayay hablaha tiin walbale iyo inamada dhalinta yar ee daan walba ka shaqaynayn waxaa leeyahay hooyo maasha allah shukran waa tukin weynheed duuda dhammaanteen hawl adag oo diwaangelintii ayaynu ka soo baxnay hawshii adkayd dhammaan waynu ku guulaysanay labaatan cisho horteed ayaanu bilownay diwaangelinta meelbeelada ku garaacayna dadkii si fiicanna waynu ugu soo dhammaatay halka waxaan uga mahadnaqayaa gadoomiyaha garabka haweenka ee marwa foosiya maxamed xirsi ayaan leeyahay hambalyo madashan caawa quruxda badan ay dhammaanteen inagu marti qaaday tiinkayguna dhammaan inta halkaa fadhida ayay u badan yihiin u aad iyo aad bay igu qiimo badan yihiin waayo lixda subaxnimo sida u kacaan waxay soo hoyanayn habeenkii sideeda habeenimo habeenada qaarkood dhammaan waxaan leeyahay wadani ha guulaysto kursigana cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi inaynu saarna way naga go-an tahay waxaan leeyahay guntiga liisha ha layskaga dhigo kursiga uu inoo muuqdaa waa la qaatay diwaangelintii laakiin hooyooyinku aad haysaga xil saaraan kaadhka kaadhkana si xoogo iyo sidii hore si ka badan aynu u doonano haweenku waxay ka qayb qaadan doonaan kaadhka qaadashadiisa waxaa muhiim dadka u ah dadkii aynu soo saarannay in laga daba tago oo qof walba halkiisii laga soo qaado hawshaasina imika midka adag ayaa inigu soo foolleh waxaa loo baahan yahay dadkeennii kaadhka aynu soo qaadnay guryaha ka soo saarnay inaynu sidii si lamida guryaha uga soo saarno oo xusbiga iyo haweenkeen iyo dhallinyaraduba dhexda xidhaan dhammaanteen inagoo isku tiirsan oo mid ah inaynu guryihi ka soo saarnayn qof walba gurigiisii ugu tagno si dadkeenna hal qof oo biraa ka hadhay uuna u hadhin dadka waxa ku dhacay wahsilaydhaaba dadkii ku dhacay intaa goobta u jirta anay kaadhka ka doonan karayn marka waxay noqonaysaa un sidii in albaabadii loogu tumo oo sidii imika loo shaqaynayo in loo shaqeeya hadduu ilaahay dhaa aadna waxa u shaqeeyey tiimka xadiya hogaaminayso ee maroodi jeex ayaa xoog u shaqeeyey waxaanu leenahay hambalyo sodobkii cishayna soo dhaafay shaqadii qiimaha badnayd aynu soo qabanay taasoo ay lafdhabar u ahaayeen
haweenka xisbiga wadani heer kasto ay taagan yihiin iyo nasab kasto qof waliba uu ku jiro isagu iskii isku xilqaamay ama ismaamulay oo cidina qof gurigiisii ka soo kacay taasoo ay albaabada ku qaraacayseen bulshooyinka reer Soomaaliland meel kasto ay Soomaaliland ka kooban tahayba calaa gurguri aad u qaraacdeen waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin haweenka waxa weeyaan inaan idin mahadceliyo haweenka lambarkoo way mudan yihiin waxa kaloon u mahadcelinayaa dhallinyartii iyaduna aan humaamada u ahayn ee ka horreysayba inay diiwaangelinta horteen guryaha qaraacaan iyagana waxaan leeyahay boqolkiiba boqol waad mahadsantihiin maamo haddaba maxaynu sugaynaayee inoo haray waxaa inoo haray waxa weeyaan kaar qaadashadii oo iminka inoogu xigtaa waxaynu doonaynaa sidii kaarka aynu maanta isku maamusnay si ka sii badan inaynu isku maamusno waayo waa hubka aynu ku dagaalamayno haddaynu nahay reer wadani hubkaas ayaynu ku bedeli doonaa madaxweynaha oynu ku saari doonaa madaxweyneheena cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi oynu ku gaarsiin doonaa kursiga marka waxaan idiga codsanayaa inaynu hubkeenna aynu ku dagaalamayno aynu xoogga saarno إبراهيم شوكر CBA TV هرقيسة واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عزكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها